wanaagsan ikhyaarteenna meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada warkeenna dunida ciyaaraha tube aadan oo kale aad uga barateen barteenna qodobo xiiso badan ayaa laba idin kugu soo gudbinaa fiidnimadana qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah horyaalka waddankaasi Spain oo isaguna shaaciyay xidigeen laga helay caabuqa coronavirus markana muddo ayaa la sugayay premier league waan sheekay idinkaga hayo isla markaana xidigo laga helay caabuqa corona warar kale oo ku saabsan xidiga Philippe Coutinho iyo Barca war xun u soo yeeray Messiga cusub iyo PSG maxaad markaasi kala socotaa nadiga kubadda cagta Barca taageerayaashooda oo si weyn uga carooday xidiga Bayern isla markaana inta uusan imaaninba foori ku bilaabay sidoo kale warar kale ayaan idinayaa Liverpool waqtigii ugu dambeeyay ku guuleysteen iyo waqtiga maanta farqiga u dhaxeeya dhacdooyinka maanta oo kala dhacaya qaybka oo aad ku daawan doontaan xubinta koowaad ee wararkeena daawadahaanu jecelnahayo hadii ay ku soo gaari waayaan muuqaalada dunida ciyaaraha tube fadlan furo gambaleelka digniinta re hadii uusan kugu furnayn waxaan ka codsanaynaa waqtigiisa hadii uu ku soo gaari waayo inaad sirjinka ku qortid dunida ciyaaraha oo si toosa channelkaad u soo gashid taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan ku dhaafin wararkeena xiisaha leh hadbaad ugu mahadsantihiin kulanti wanaagsan ikhyaarteena meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada wararkaas oo dhameystiran horyaalka premier league sheekooyinkiisa ayaan ku bilaabi doonaa waqti dheer iskama qaadi doono horyaalka waddankaas ingiriiska waxa la rajaynayaa in dib loo bilaabo bisha June sidaad la socoteen isla markaana maalmihii ugu dambeeyay warar kala duwan baa laga qoray mar waxaad maqleysaa markaasi horyaalku waxa leeyahay waa la kansarayaa mar waxaad maqleysaa oo sidaasi marba waxba ka soo baxayo mar waxa leeyahay waa la bilaabayaa dooddaasi waxay ka dambeysaa maba ay timid kadib markii kooxaha isbiirsadeen isla markaana iyagu halis ay geliyeen in horyaalka dib loo soo celiyo haddaba kooxda kubadda cagta Brighton ayaa waxay shaacisay xidigaheeda markaasi keda xidigaha hadda u jooga kuwa kamid ee laga helay caabuqa corona isla markaana si rasmi ah ay u sheegtay Paul Pogba oo isagu madaxa markaas ay waxa uu sheegay warbaahintan u xaqiijiyay saddex xubnood oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Brighton in laga helay caabuqa corona isla markaana waxa uu sheegay in la karantiili doono wuxuu yiri tani waa halis isla markaana waxaan raaci doonaa tilmaamaha loogu talagalay badqabka si markaas aan ula tacaalno oo aan u ilaalinno xidigaheena caafimaadkooda hadaba waxaa la tilmaamay marka inay ka mid ahayd nadiga kubadda cagta Brighton lixdii kooxood ee marka doonayo horyaalka inaan la soo celin hadaba lama garan karayo marka heerka ay gaarsan tahay xaaladaha la tilmaamayo saddexda maka badayhi maka yiri iyo waliba warar kale laakiin nadiyada kala duwan ee markaas iyagu wali waxay ka war dhowrayaan Premier League waliba sida ugu dambeeya lagu xalin karayo waliba warar kale ayaa ka soo baxay markana Premier League laga qoraya Premier League sheekadii waxa leeyahay kooxaha markaas iyagu weerarka lixda hadda iyagu u doonay horyaalka in la kansalo qorshe cusub bay bilaabayaanba waxay iyagu ka baqayaa heerka labaad inay u laabtaan isla markaana goor dhaweyd ayaa waxaa daabacad mid ka mid ah warbaahinta dalkaas Ingiriiska waliba mid kale oo national leeyahay oo Dubai ka soo baxay wuxuu isagu sheegay in ay jirto qorshe nadiida qaarna ay ku doonayaan inay mushkilad ku abuuraan si markaas iyagu uga badbaadaan heerka labaad in loo celiyo xilliyeedka isla markaana waxa dhici karaysa baa leeyahay been abuur oo caafimaad iyagu inay la yimaadaan isla markaana waxyaabo kale ay sameyn doonaan sababtoo ah Premier League hadiiba iyagu ay diideen in markaas iyagu ay in la ciyaaro garoomada dhaxdhaxaada lagu ciyaaro maamulku ku adkaysanaya in lagu dhameystiro maxaa yeelay ma dhici karaysa baa leeyahay maanta Manchester oo safar Berlin London Chelsea ugu ciyaar waqooyiga markaas Arsenal u tag Merseyside ka Liverpool u imo inta waa waxaan suuragalayn baa leeyahay siyaasad daraad iyaguna qorshahooda ayay wataa marka qorshaha baa la fashiliyay baa leeyahay waan arki doonaa wixii ka rumoba nadiga kubadda cagta Lyon waxay leedahay horyaalka waa in dib loo soo celiyaa nadii kubadda cagta Lyon Soomaa horyaalka waddanka Faransiiska isagu waa la kansalayo PSG waa la siiyay horyaalka waxa la yiraahdaa lama dhameystirayo hadda Lyon daacwad bay gudbinaysaa samarkana xiriir kubadda cagta waddankaasi Faransiiska ay la hadlaysaa bayaan rasmi ah nadiga soo saartay waxay sheegtay in aysan suuragal ahayn qaabku wax loo xaliyo isla markaana waxaan codsanaynaa bay yiraahdeen bal dib ha loo eego aragti kale ha lagu fiiriyo oo hal la badbaadiyo kubadda waddanka Faransiiska Lyon waxay leedahay iyadu maslaxada hadda iyadu ay markaasi dib loogu soo celiyo u leedahay waxay taa horto iyadu jamnisiga kama qayb galayso sababtoo ah hadii la garaaco nadiga kubadda cagta markaasi Juventusna iyadu ay soo garaacdo hadii un jamnisiga ay ku guuleysato marka kaliya ay xilaleedka dambe ugu soo qayb gali kareysa wadadaasna waa iska adag tahay iyadu kooxii waa weynaa ay joogaan hadaba nadiga kubadda cagta Lyon iyadu marka xilaleedkan kama mid noqon kooxaha ugu sareysa dalada saameyn ay ku yeelato bayaan ay soo saartay waxay sheegtay marka laga hadlayo waxay tiri ilaa iyo 25-ka bisha May fursad baa loo haystaa bay tiri horyaalka in dib loo soo celiyo markana laga gudbo marka halista ay kubadda cagta ee waddanka Faransiiska wajihi karayo wali waxay tilmaameen in maslaxada guud ay tahay in la eego kubadda cagta waddanka Faransiiska markana qasaare hal bilyan gaaraya laga badbaadiyo waxaanay tilmaameen in suurgal ay tahay Faransiiska meel aan ahayn wadamada kale ayaan ku dhameystay
dhamaystiri karnaa bay yiraahdeen kubadu. Go'aanku wuxuu ahaa lama filaan, sidaas daraad waxaan codsanaynaa bay yiraahdeen dib in loo fiiriyo halkaan lagu adkeysan. Marka Lyon waxay leedahay horyaalka dib ha loo eego yaan halkaa lagu adkeysan. Haddaba horyaalka waddankaas Spain haddii aanu eegno liiga bayaan buu soo saaray, isaga xataa waa laga wardhowrayo dadka dhegta u taagan, waa la bilaabaya unbaa lagu hayaa. Laakiin bayaan ay soo saareen Paris baa la sameeyay dhawaan oo corona baa cid kasta laga baarayo, liiga ayaa baaray dhaqaatiirtiisa, marka xitaa laguma dayn naadiyada dhaqaatiirtooda maxaa yeelay ninka mushaar buu qaataayo waxbuu isdabamarin karayaa baa la yidhi. Marka liiga Paris ay sameeyeen waxaa lagu leeyahay, waxaa lagu ogaaday shan xidig oo markaas iyagu kooxaha kala duwana, sidoo kale heerkood iyo heerka labaad ayaa lagu sameeyay, laakiin go'aan cusub bay qaateen liigo. Bayaanka ay soo saareen waxaa lagu sheegay shan laacib in laga helay caabuqa corona, isla markaana natiijooyinka markaasi Paris la sameeyay waxaa lagu ogaaday baa la yidhi heerka koowaad iyo weliba heerka labaad inay isugu jiraan shanta laacib, sidoo kale magacyadooda waa la diiday in la sheego. Horeba Lodi iyo waliba kuwa Batis iyo waliba mid kale la tilmaamayay warbaahinta qaar ay soo bixinayay marka, laakiin bayaanka rasmiga ah idaacadda kadina ku bibaahisay in liiga kasoo baxay waxaa la sheegayaa in uu u qornaa marka sida tan, laakiin haddana waxaa la sheegay in aan magac lagu xusin balse markaana gebi ahaanba keliya la yiri shan laacib ayaa markaasi uu helay laacib boqano. Real Madrid oo kale, nadii kubadda cagta Barcelona oo kale, ilaa hadda lama sheegin wax xidigo safkooda markaasi uu kasoo gaaray, waa ka badbaaday marka labada naadiga ugu waaweyn ee markaas iyagu lagu jecel yahay horyaalka waddankaasi Spain. Bundesligahana Barcelona dhibaato haysata, dhibaatadu waxay tahay ninkii Philippe Coutinho ahaa, isagoo Coutinho ahaa baryahan xaalkiisa qurux badnayn oo waqti qurux badan aan ku jirin, oo sidii ahaa intee yaa la siiyaa iyadoo marka xaalo mastuur iyo waliba ku raadinaysa naadiga kubadda cagta Barcelona meel leh rabta inay geysa ayaa lagu leeyahay. Hadda ninkii waa sii dhaawacmay, isla markaana cid qaadanaysa ma laha. Ninka waxaad ogeedeen laba maciisho ka hor ilaa iyo isagu inuu dhaawacmay, isla markaana la shaaciyo dhowr toddobaad ay ninka waxaad maqlaysay isagu inuu dhaawacmay, isla markaana waxaa la shaaciyay in uu dhaawaciisu yahay mid markaasi laba toddobaad ku maqnaan karaya. Laakiin wixii la filayay waxaan ahayn baa soo baxay. Weliba jarada mundo deportivo waxay tilmaamaysaa Coutinho xitaa kulamada ugu dambeeya horyaalka in suuragal ay tahay isagu uu seego, amaba kulanka ugu dambeeyaba xitaa ay dhici kara isagu diyaar inuu noqdo, laakiin Champions League ayuu ka qaybgali karayaa baa la yidhi. Champions League ayuu ka qaybgali karayaa inkastoo markaasi taariikhda aan la xadidin weliyo. Kan Lyon ayaa la sheegay keliya marka in la xadidayo, sidaas waxaa sheegay linka Lyon markaasi madax ka ninka la yiraahdo Olas. Marka Newcastle iyo Chelsea waliba naadiyo kale ayaa la tilmaamay inay qaadan kareen safkooda gin kariyaan Bayern Munich. Marka xidigeeda waxaa lagu leeyahay xaalkiisu ma qurux badno, warar kala duwan oo laga qoreyna waxaa dhici karaysaba marka hadiiba marka waqti dhaawaciisu uu sii bato oo waqtigana uu sii dheeraado waadkan doontaa kooxaha qaadanaya yaa isku aaminayo marka oo leh sidaas marka waa wareer. Xidiga laga soo dhacay kooxda kubadda cagta Barcelona akademiyadooda ka soo baxay, yacni 17 jirkii kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, wiilka marka lagu naaneyso marka Messiga cusub ama ninka la yiraahdo Kays Ruiz Antil, ninka Barcelona buu akademiyadooda isagu la Messi buu ku jiri jiray, laakiin PSG ayuu safkeeda marka ka tirsan yahay. Wixii laga soo dhacay Barcelona laga soo qaaday uu ku jiray, laakiin PSG markaasi xataa waa isku kacayn, hadda isku kacsiin PSG dood PSG waxa uu leeyahay heshiis cusub ma saxiixayo. Haddaba naadiyo dhowr ah ayaa markaasi war ka sugayo naadiga kubadda cagta Barcelona iyo naadiga kale marka Chelsea Arsenal ayaa loo saadaalinayo maalmihii ugu dambeeyay, la timaamay saddexda naadi, laakiin inuu ku naadigiisii hore ku noqdo way dhici karaysaa, inuu naadiyo cusub aadan way dhici karaysaayo, laakiin akademiyadiisa hadii ay isku fiican yihiinba markii hore kama soo tageen. Haddaba nigan naadiga kubadda cagta PSG ayaa markaasi doonaysa qandaraas cusub inay ka saxaato ilaa 2024-ka. Haddase mushkiladu waxay ka timid xidigan isagu ma doonayo sii joogo garoonka hadii qatulo maraa meel leh markaasi la isku xirayo mar leh haduu ka dhamaado heshiiska leh ma qofalba ka taagan tahay. Weliba naadiga kubadda cagta PSG xidiga isagu u ciyaara Kylian Mbappe iyo Neymar meel ay u baxaan la, marka cunugu waa fikiray wuxuu yiri intuu fiiriyey Samba haddii taa meeshaanu yiri meel la joogi kara maaha. Marka Ruiz Antel ninka la yiraahdo Messi cusubna lagu naaneyso isagu waa xidig marka akademiyada aanu sheegnay ka soo baxayo, kooxaha dhowr baa sidoo kale doonaya, Dortmund baa kamid ah, Chelsea baa kamid ah, Arsenal baa kamid ah, naadiga kubadda cagta Marseille baa kamid ah. Kooxahaas oo idin loo doonaya xidiga marka inay qaataan waxa lagu leeyahay naadiga PSG 2015-kii buu ku biiray hadda akademiyada Barcelona markii uu ka soo baxay kadib, laakiin hadda sababta ay isku khilaafeen waxay tahay wuxuu doonayaa isagu naadiga inuu la tababarto, laakiin naadigu macallinka oo diidoriya waxa la yiray ilmahaaga la tababar, waxay tahay waxaan raadinaysaa ilmaha waaweyn aan rabaayo. Markaas buu isaguna xanaaqayo barta Twitterka buu isaguna sariir dhigtay iyo waliba marka Instagramkii kuwan ma aragtay baraha bulshada halkaa buu sariir dhigtay isaguna naadigii ma aragtay ku soo riday isaguna. Markaas uu yiri idinku haddaad diideen aad la tababarto idinkuna naadiyo, waa naadiyo baa idinka badan oo boqolaal naadiyo baa jirto marka waa guriya way. Bianic iyo waliba Barcelona way ishayaan, nin ma maqashaadiga xidig aan imaanin ee lagu foorinayo kooxda ku biiri rabo
inta uusan imaan ayay fuuri ku bilaabeen. Haa, reer Barcelona iyagu waa waayay xidig waxay noqdeen taageerayaasha oo kuwa Madrid oo kale. Kuwa Madrid baa lagu yaqiinay inay markaas xidig uma dulqaadan jiray iyagu waa ku fuuriyay. Baryahan hadda waa bilaabeen kuwa Madrid xitaa kuwa markaas Barcelona xitaa marka waa isku mid ay noqdeen. Mar walba maaragtay Coutinho wuxuu ku dhacwaad ogeedeen, Andre Gomes waa ogeedeen. Marka Bartomeu, Valverde, Baryahan fuuri baa iyagu marka hadda ool ninkii jooga leey lagu fuurin jiray hadda ninan imaanina baa lagu fiirinayaa lagu leey ha fuuridu waxay gaartay ninka intuu uusan soo gaarin intuuna soo gaarin baa ku bilaawnay sheekada ka joogta hadaba codeyn bay u qaaday shabakada leeyahaydo sport ee wadankaasi Spain nadii kubada cagta Barcelona taageerayaashu waxana iyagu ay wax ka weydiisay suurtagalnimada xidigan isagu inuu yimaado cushaaqda Blaugrana iyo waliba inta uusan imaanin ba inta raacsanay inta aan raacsanayn ha jamaahiirta marka laakiin intooda badan si weyn bay marka uga soo horjeesteen ninka Bosniaanka marka waa ugu fuurinayna haday yiraahdeen anagu waxa yiraahdeen ninka ma dooneyno waawli waxa yiraahdeen anagu kuma baahnin ninkii ahaa markaasi Bianicho sidaas marka waxa ku qoolaysana waxa ku warantay shabakada sport ee laga leeyahay Spain hadaba codayntii la qaaday markaan imisa ogolaatay ma taqaan xidiga waan ku soo wadaa laakiin boqolkiiba 28 ka mid ah cushaaqda Barcelona waa diideen xidigan oo waxay leeyihiin ninkan marna nolma keenayo uma baahni 19 ayaa ogolaatay kaliya ka warran 19 kaliya ayaa ogolaatay codayntii markaas shabakada ka dhisan Catalonia marka sababtan waxay tilmaamaysaa leeyahay ninkan ma doonayaan xidiga ninka lagu magacaabo Arthur Melo isaguna ka baxo oo Arthur Melo miyaan siisana nabeele ninka ma anfacayaba nadii kubada cagta Liverpool sanadkan horyaalka bay ku guuleysanaysaayo 6 dhibcood baa uga harsan waxa lagu leeyahay farqi weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo weyn ayaa markaas iyagu u dhaxayn doona waqtigii marka Liverpool xidigeedii hore ay ku guuleysteen iyo waqtiga casriga hadda Liverpool xidigeedii waqtiga 30 sano waxa lagu leeyahay Liverpool waqtigu yaab u ah waliba waqtiga kala duwan baa u dhaxayo isla markaana dhacdooyin yaab leh ayaa ka dhacay dunidan soo maray dadan waxay soo qaadanaysay leedahay Ingiriiska markaas wasaaro waxa ka aha Margaret Thatcher ama casriga Thatcher ayuu ahaa casrigaasi sidoo kale George Bush waa canuga maaha odaga Bushka hadda adarkayseen aabihi ayaa ka talin jiray waqtigaas oo markaas Mareykanka ka ahaa marka madaxweyne Nelson Mandela isaguna xabsi baa laga soo daayay isaguna waqtigaasi ha Nelson Mandela asa ayaa xor ahaa baa lagu leeyahay waqtiyadaas ilaa casriga Donald Trump waqti uu madaxweyne ka yahay ku guuleysanayaan iyo zaman corona uu dunida ka talinayo marka waa ka saahde Liverpool waa ka Zidane 10 bisha meena waa maalintii Zidane ayaa lagu leeyahay maalin xusuus weyn ku leh Zizou isaguna waa macallin markaasi laga qadariyo maanta kontani 9 cisha ayaan kubada cagta moognahay Lewandowski ayaa ku soo qaadan doonaayo 5 gol buu dhaliyay baa lagu leeyahay 9 daqiiqo gudaheed war 9 daqiiqo 5 gol ku dhalinaya absolutely fantastic buu hanikano waa laga yaab jiray sidoo kale 3 san ayaa la joogay markii Karim Benzema isagu wax ajeeb ah uu ka sameeyay kulankii Atletico markaas oo finalka u diray Real Madrid oo nadii kubada cagta Madrid iyagu ay finalka semi-finalka ay ku garaacay ajiib aha habeenta koowaad ee wararkeena waa naga inta